waxaynu weydiisanaynaa nabadda inuu inoo adkeeyo. waxaan halkan ku akhriyayaa anigu oo keliya heshiiska xabad joojinta ee ay isla qaateen labada beelood ee Idareys iyo Boho. heshiisku san uu dhigan yahay marka maanta oo salaasa ah kuna taariikhaysan 5/11/2019 waxa uu heshiis xabad joojin ahay ku dhex maray magaalada Ceelaf Weyn labada beelood ee walaalaha ah ee Idareys iyo Boho ee fitnada iyo colaadda sokeeye ka dhex taagnayd muddada 4 sano ah. qodobada heshiiskaas oo ka kooban 8 qodob ayaa ah sidan: 1. in labada beelood ay ka hirgeliyaan dhammaan deegaanadooda xabad joojin buuxda, taas oo dhaqangal ah laga bilaabo maanta oo lagu dhawaaqay xabad joojintaas. qodobka 2. in qofkii ama ciddii xabad joojinta ku dhaqmi weyda ee xabad ridda, ku hanjabta, ama waxyeelo geysata noocay doonta ha ahaatee ay isaga ku gaar tahay. gacani waa in la ogaado, shareecadana la marinayaa. qodobka 3. beel kasta iyada ayaa ka mas'uul ah oo lagala xisaabtamayaa soo qabashada iyo horkeenista sharciga ciddii beesheeda ah ee jabisa xabad joojintaas. 4. in aan hub lala dhex mari karin magaalooyinka iyo goobaha la isugu yimaado ee caamka ah sida tuulooyinka iyo ceelasha. 5. in ciidanka dawladdu u fasaxan yahay inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado, hubkana uu kala wareego cid kasta oo hub la dhex marta magaalooyinka iyo goobaha la isugu yimaado ee caamka ah. hubka ay la wareegaan ciidankuna aan lagaga daba tegi karin, beeluhu aanay kaga daba tegi karin. qodobka 6. in cid kasta oo ku kacda dacaayad ama borobagaando ka dhan ah xabad joojintaas iyo xoojinta nabadda deegaanka meel looga soo wada jeesto, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado. 7. in sida ugu dhaqsaha badan loo gudagalo shirarkii nabadaynta iyo soo afjarista khilaafaadka labada beelood. 8. in beel kasta ay qaado muddada shirarka nabadaynta lagu guda jiro tallaabooyin dheeraad ah oo ku saabsan xakamaynta dhaqdhaqaaqa deegaanka, si taxadir loo sameeyo oo looga hortago wax kasta oo carqaladayn kara xabad joojintaas. haddaba waxay waayeelka labada beelood ugu baaqayaan bulshoweynta labada beelood inay Ilaahay u toobad keenaan oo ay u soo noqdaan isjacaylkii, ehelnimadii iyo rixinimadii. sidoo kale waxay ku adkaynayaan inay u hoggaansamaan xabad joojinta kana dheeraadaan wax kastoo ka dhan ah. dhinaca kale waxay ka codsanayaan dowladda iyo ciidamadeeda inay waajibka sharci ee ka saaran nabadgelyada iyo fulinta heshiiskan ay sida ugu adagu fuliyaan. ugu dambayn waxay Ilaahay ka baryayaan.